بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ دقيقتي الدمان تيمبا شرقدونك قلها قورتي دا جمهورية سومال لاند ايا مانتا قدية او صاري حيرارك كلا حيرك اللي سمدا قناع سيقا حيرك فريستا ورودا سياسة دا يحيرك شقالها دولة دا وزير وزارة دهور مريتا عافمادك سومالي لاننا وعوكا قيب قلي شير لقا قهد ليه اسكاشيقا عافمادك دولة دا سومالي لاند يو تايوان. وزارد وح براشد يا سينيس كي سومالي لاندنا وحا اي كل واغدي ان او صور دماضي امتحاكي شهادي قاها افسالة دا سيديداد اي دوكسيا دا دحي اي دالكو. تلفزيون كي تي ان او دا كاسي كينيانا وحا اوكا هاللي فلانغين لحري دا قان قاد نمدا سومالي لاند اي دينا عد ديمقراطية دا dood ilmiyad ku saabsan saameynta moobilada iyo isticmaalka internetka ayaa ay ku leeyihiin caruurta waxa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadu ay ku qabatay caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Turkiga iyo Mareykanku ay galayaan waa cusub oo xiriirkooda kadib markii xiriirka xulafada NATO uu sanadihii dhawaa oo xumaaday arimo dhowr ah dartood. Warkii oo fidsan shirgudoonka golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta gudiyay u qasaaray xeerarka kala xeerka liisamada ganacsiga xeerka furista ururada siyaasadda iyo xeerka shaqaalaha dawladda. Fadhiga maanta ee golaha guurtida Soomaaliland oo shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudan ee Saleeban Maxamuud Aadan ayaa gudiyada kala duwan ee loo xulay ka soo talabixinta xeerarkaasi ku wargeliyay in ay ku soo dhameystiraan xeerarkaasi inta ka horeysa maalinta hadda ee toddobaadka soo socda dibna ay ugu soo celiyaan golaha haddii ee baydmo. Geesta kalena xildhibaanada kala ah محمود حريد روبلة يحل ديبان أحمد علي آدن وكميدا مدنياشا قولها قورت دا أيا كهضلي شيلالك قاديد كا ياسيدي وحلوغا قبن لها حل ديبانا دا أيا سيدو كلنا وحاي كهالين قاديد كاتيقاها اللو يقانو إيكا شاقايا مقالو إنكا برعاية بورا مكواسي أو أي شيغين إن أي خسارة داكا شيلالكا أي كوهايان مقالو إنكا سين mudanayaashan ayaa sidoo kale sheegay in qaar kamid ah gaadiidka yaryar ee loo yaqaan fitista ee ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa qaar kamid ah ay ka qayb qaataan arrimo aan ku fiicnayn dhaqanka suuban loona baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto. wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Umar Cali Cabdullaahi ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayay iskaashiga caafimaadka ee dowladaha Soomaaliland iyo Taiwan. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyahayaga noo qaabilsan dhinaca caafimaadka Axmed Cismaan Batun. kulankan oo ka qabsoomay xarunta safaaradda Taiwan ay ku leedahay Soomaaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka safaaradda Taiwan ee Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala tirsan labada dowladood. Ugu horreyn safiirka safaaradda Taiwan ay ku leedahay Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey dhinacyada ay iska kaashanayaan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka Taiwan, xiriirkaasi oo saameyn buuxda ku yeelanaya horumarinta iyo khibrad wadaaga dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha kale ee nolosha. Safiirku waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay Soomaaliland kala shaqeyso xiriirada iyo horumarinta adeegyada bulshada. Geesta kalena wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Cumar Cali Cabdullaahi Bade oo hadal ka jeediyey munaasabadan ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dowladda Taiwan taageerada ay ka geysanayso kaabayaasha aasaasiga ah, isagoo sheegay in Soomaaliland geestooda ay diyaar u tahay Taiwan inay gacan ka siiso waxyaalaha ay danaynayaan. Hadalladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa mashruucaasoo ujeedadiisu ay tahay in la horumariyo, kor loo qaado, lana hagaajiyo adeega caafimaadka ka baxa xarumaha caafimaadka hooyada dhallaanka iyo sidoo kale cisbitaalada Gabi iyo Hargeysa oo lagu xidhi doono cisbitaallo kale ku yaala dalka Taiwan. Ujeedada ugu dambeysana ay tahay isdhaafsiga aqoonta iyo khibradda iyo sidoo kale mashruucan oo run ahaantii wax ka tari doona agabka iyo tababarka iyo dawada si adeeg wanaagsan u
hufan ay xulaan hooyooyinka ee dhalanka ku nool labadan gobol mashruuc waa bilow waa tijaabo waxaanu filaynaa inuu noqdo muxuu aha eelaliyo mashaariic badan oo kale iyo iskaashi dhexmara labada dowladood oo wax ka qabta muxuu aha adeega caafimaadka Soomaaliland waxa ka go'an inay dhammaan la shaqeyso wadamada adduunka hay'adaha caalamka si himiladeeda qaran oo ugu horeyso ictiraafka oo ay ku xigto dadka Soomaaliland ku nool dhaqaalahooda in kor loo qaado la hagaajiyo caafimaadkooda iyo adeegyada kaleba inaynu mar walba ku dadaalo inaynu wadamadan saaxiibada nahay ee ugu horeysa wadanka Taiwan aynu la yeelano xiriir dhowaan waxaanu saxiixnay heshiis caafimaad oo ka dhexeeya labada dowladood oo saldhig u noqonaya sharci dhammaan wada shaqaynta iyo iskaashiga iyo mashaariicda soo socota mustaqbalka waxaanu aaminsanahay waa tallaabo wanaagsan caafimaadkuna waa waxa ugu horreeyay ee wada shaqaynta ay hadda ka yeesheen Taiwan iyo Soomaaliland laakiin waxaa jira meelo badan oo kale oo iyaguna socda oo ay wada shaqayn iyo iskaashi ay ka yeelanayaan waxaan ugu mahad celinaynaa in dowladda Taiwan ay bilowday xanuunkan ilaa maanta ay Soomaaliland la garab taagan tahay farsamo iyo talo iyo taakulo wax ka tartay in hoos u dhacaan xaaladaha xanuunkan ilaahay baan mahad celinaynaa xaaladaha xanuunku maalmahan u dambeeyay ma jiraan laakiin waxaan ku jiraa diyaar garow mar walba loo diyaar garow iyo isbedel uu iman karo taana waxaanu u sheegnaa bulshada in la feejignaado oo aan la isdhigan ugu dambeyntiina waxaan u mahad celinayaa safiirka u jooga Taiwan Soomaaliland oo haatii shaqo badan oo muhiim ah u haya dalkiisa iyo dalkeenaba si dhowna loo shaqeeya mar walbana waxay dalkeenu uga baahdo farsamo iyo talo aan ka helo waxa kale oo mahad celinayaa madaxda hay'adda ACDF oo ah madaxda mashruuca fulin doonta wasaaradahana waxaan ballan qaadanaa in sida ugu wanaagsan aanu ula shaqeyn doono xiriirkan cusub ee u bilaabmay labada dowladood ee Taiwan iyo Soomaaliland ayaa shucuubta labada wadan waxa ay ka rajaynayaan inuu u horseedo horumar midba midka kale uu wax ka kordhisto maatanid kaasina waxa uu ahaa wariyahayga Axmed Cismaan Batoon oo arrimaha caafimaadka nooga soo warrama war hadday soo gaarina waxa uu sheegayaa in xisbiyada isbahaysiga mucaaridka ee ay wadani iyo u ciid ay si rasmi ah u shaaciyeen xildhibaanada ay ku heshiiyeen in ay noqdaan shir gudoonka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland isbahaysiga mucaaridka ayaa saddex isho oo xiriir ah shirar uga socday magaalada Hargeysa waxa ay shirgudoonka ay dhisayaan ay u doorteen jagada gudoomiyaha golaha wakiilada xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo laga soo doortay gobolka Sool kana soo baxay xisbiga wadani gudoomiyaha koowaad xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo laga soo doortay gobolka Sanaag xisbiga Uciid gudoomiye xugeenka labaad xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo laga soo doortay gobolka Awdal xisbiga Wicid wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in uu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee guud ahaan badalku wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Xasan Nuur oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey sidii ay u soo gabagaboobeen imtixaanadaasi waxaana hadaladiisii ka mid ahaa maanta waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii dugsiyada dhexe ee shahaadiga ahaa standardyada si wanaagsan oo nabadgelyo ku jirtana ku soo dhammaaday 12,206 tiro yar ma aha oo goob walba oo tuulo walba qaar baad ugu tegaysaa 7 arday baad ugu tegaysaa meeshaad ugu geynaysaa misal ma leh mataan oo kale ana tagay 7 ahaa secondaryna 7 ahaa standardkuna 7 ahaa waa bilqasab deyn halkooga looga tago looga soo qaado oo maxay xaq buu leeyahay ardaygii dhibaatadu ma badnayn haddii jirtana wax badan ma ahayn waa laba arday oo isla shiisiiday iyo isla tuurtuuray laba iskuul oo garoonka u loobay markii horeba garoonka badan oo badan magaalada dhexdeeda waxaana waa la wada xalilay ma haddana wax leh oo nabadgelyo naga shaqeeyay booliska ciidamada amniga oo maxaa soo naatay kulka iyagana wax khalad hadduu khalad ka soo baxo amba tabar riimaado oo ku imaado warqadda imtixaanka iyagana dib loo eegi doonaa meelaha oo ardada culays lagu saari maayo hadii ay beemo kulka guusha ku dhamaaday imtixaankii insha Allah ka sarana guul ku dhamaan doona maalinta khamiista wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland ayaa waxa uu ka waramay xaaladda dhoofka xoolaha Soomaaliland Dr. Cabdiqani Xaamud Awale ayaa ugu horreyn waxa uu ka waramay xanuun dalka ku cusub oo lagu magacaabo guuc kaasi oo dhawaan ku dhacay xoolaha gaar ahaan geela waxa uu sheegay in xanuunkaasi uu ka soo tallaabay dhanka xuduudda Itoobiya isla markaasina ay dhaliso bakteeriyo iyada oo uu sheegay in ay ka daweeyeen xoolihii uu ku dhacay xanuunku haddana ay dadaal ugu jiraan sidii loo dabar jari lahaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland Siciid Sulub Maxamed
ayaa waxa uu sheegay in caafimaadka guud ee xooluhu uu fiican yahay marka laga reebo xanuunka guuxa loo yaqaano amaba lagu magacaabo oo hadda laga daweeyay geeli ayna xooluhu haystaan baad iyo biyo ku filan. Waxa wasiirku intaasi ku daray in Sacuudigu uu iska joojiyay guud ahaanba xoolihii uga iman jiray dalalka adduunka oo ay ku jirta Somaliland, iyagoo ka taxadiraya caafimaadkooda maadaama uu jiro xanuunka coronavirus, kaasi oo sababay in Sacuudigu joojiyo xujeydii ka imanaysay daafaha dunyada. Wasiirka xanaanada xoolaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in xoolaha Somaliland dhoofin jirtay loo joojiyey xanuunka COVID-19 ee aan loo joojin caafimaadka dhanka xoolaha laftooda. Telefishanka la yidhaahdo KTN ee dalka Kenya ayaa warbixin ku falanqeeyay qaangaadhnimada dimuqraadiyadda Soomaaliland, waxaana uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka qabsoontay 31 May 2022 doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanada oo si hufan u dhacay ugana dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wakaaladda wararka Soomaaliland ee Solna ayaa soo xigatay warbixinta telefishanka KTN oo sheegay in ammaanka ka jira Soomaaliland uu sababay in dahabka iyo sarifka lacagaha lagu iibiyo shaariicyada magaalooyinka Soomaaliland laguna sarifo. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa u sheegay telefishanka KTN in ay Soomaaliland fulisay dhammaanba shuruudaha looga baahan yahay qaran madax bannaan sida dowladnimo shaqaynaysa, calan, lacag iyo baasaboor. Wasiir Liibaan Yuusuf waxa uu taasi ku daray in Soomaaliland higaraysay nabadgelyo caga adag ku taagan iyo dowladnimo ay iyadu samaysatay oo uga baahan adduunyada in lagu abaalmariyo guulaha ay gaadhay. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa waxa uu sheegay in maasaaniyadda Soomaaliland ay tahay mid isu dheeli tiran kharash iyo dakhliba, waxaana uu taasi ku daray in aanay Soomaaliland wax ka miisaaniyadeeda aanay ka helin baananka caalamiga, qaramada midoobay iyo dalalka deeqbixiyaasha ama qaran bixiyaasha. Wasiir Sacad waxa uu intaasi ku daray oo uu sheegay in ay maamushaan oo ay Soomaaliland wax ku qabsato dakhliga soo galo keliya. Telefishanka KTN waxaa kale oo uu soo xigtay Maxamed Maxamuud Barawani oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah oo sheegay in uu aaminsan yahay in aqoonsiga ka hor ay Soomaaliland kobciso dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray inay Soomaaliland leedahay shariikado gaar loo leeyahay oo xoog badan. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa doocul cilmiyeed ku saabsan saameynta moobilada iyo isticmaalka internetka waxa ay ku yeeshaan caruurta waxay ku qabatay magaalada Hargeysa. Dood cilmiyeedkan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda iyo xarunta dhaqanka Hargeysa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, barayaal ama macallimiin ka socday jaamacadaha iyo haldoor iyo dhalinyaro kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Aamina Xuseen ayaa waxay sheegtay in khatar badan bulshada ay ku hayso tiknoolajiyadda casriga ee internetka iyo moobiladu, taasi oo hadda faraha ka sii baxaysa, taas awgeedna loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo halistaasi oo saameyn ku leh caruurta yaryar haddii ay tahay dhanka caafimaadka maskaxda, maalka iyo dhaqanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Aamina Xuseen ayaa intaasi waxay ku dartay in loo baahan yahay in dhanka kale oo wanaagsan looga gudbo dhibaatada tiknoolajiyadda ee caruurta yaryar, waxayna sheegtay in ay ka wasaarad ahaan ka go'an tahay in arrintaasi wax ka qabtaan. Warkaasi waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maxkamadda gobolka Salal ayaa dhaarisay xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Saylac, iyagoo fadhigoodii koowaadna ay ku doorteen maayar iyo ku xigeen cusub. Sida uu ku soo warramayo wariyahayga wakaaladda wararka Soomaaliland Solna uga soo warramay magaalada Saylac, Maxamed Cawaale Daahir, dhaarinta kadib fadhigaasi ay golaha wayaasheen waxay maayar u doorteen Yuusuf Cawaale Daahir oo ka soo baxay xisbiga Uucid, halka maayar ku-xigeenna ay u doorteen Daahir Barkhal Cali oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Ugu dambeyna guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo goobjoog ka ahaa fadhigaasi ayaa waxa uu xubnaha u soo jeediyey inay ku dadaalaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta kaabayaasha bulshada ku noola degmada Saylac, waxaana uu ballan qaaday in maamulka gobolku la shaqayn doono golaha deegaanka cusub.
ماري كوحيجينكا وكالة بيها مقالة بربرا يا وحاوكا ورمي حالة بيها يدقم داسي إيا وحيابيه وقب صومي سيدا وكو صور رمي ورياها وكالة وركا صومال لان صور الله وكو صور رمي مقالة بربرا مختار عبد الرحمن محمود يا أبوكر بلا إساق ماري كوحيجينكا وكالة بيها بربرا وحاو شاقين حالة بيها يدقم دا بربرا هدا يكو شرطو حلي قو قو ناسنا إيضا وهراء صومرتي مرحالة كلو دوان هدا نقف كستابة قرو يساق الصبادة أي وجر تا أو نكرنا سد بيها وعوت الماما إنا مسؤولية داي كسران تهاي أي نو تاجي هنا شعب كم مجال ده بربسدي أي وها قبتل لهاين إنا يهلان بيكو في لنا ما دام اللي وجره حلقة حقاقة أكل الكبدان ما ليك حيان كوكالة ده بيها مجال ده بربرايا وها وش جي سيدو كلا إنا وح كقبتين أنت كران كودا هدي تاي وح كبدل كبيب أبكا جاش أنت عيلة شح ماضي يسوق لين تعيلة العصب وقد ما ينوحه ومهد عليه أبوكر بلا إساق ماريك حيانك وكالة بيها مقالة بربرا عدك استوك لا شغيسا بيها دي اي تهي الدولة دردحة مده سئيه هيدها لا شغيبا وعانو برشادة كعود صدي إن ايك لا شغيان لن سعود سيان وحي عقبض او بعيلا دعا سوكرنا مدحوينها دلك تركيغا رجب دايب أردوغان أيا وحاوشيغا إن تركيغا إيو مرايكاكو أي جاليان واعصب أو حديد كودا كدب مركي حديدكا حلافة نيتو وصنده يوغود دواء وغودن بيي وحماضي أريما دورة درتود رجب دايب أردوغان إساقو كهد لأي كولانكا غلاها وزارادا أيا وحاو غباغي مرايكاكو إن أي حسميان حقوق دا مدح بناني تركيغا مدعوينها ودنكا تركيغا يا وحاو شاقا إن مرايكاكا يا تركيغو أي حالين دونان أريمو ديباتل له أو أدحي يي يدو لغو صالين يو فيلا شوين كا يدارينا دالبادة دينا أردوغان أيا ودهادالدي أولايا شاي بايدن كو غيحي كوارد ما يستيران أو مدردالا وحونا شاقا إن لبادو دا أي سكو راعين إن أي مركالة كلمان واركيو تكالة سعوتين راديو هرجيسا عودك جمهورية الصوماليلاند دعستيا شقي ما قايها يقدرين تبون بدنها وذا نجلا حديد يو وانا جين تاسي واحد مغلش تيمبرلام بتشين إما قشي إما دالي أو يجونا دين عن كنا الله قاعد عيارة يو أو اللي هذا هل كنا أنا ديك عيارنا أنا قلنا أنا ديك عيارنا صماه نسمعه هاسا سهيد برنامج كيش مغشي مدى دالي وحا وكمدي هاي اما باو يهي برنامج كوغوحي ساها بادن اي دا عدى الراديو هرقيسة اي دين سود ديسو انفرا بادن اي دين سود دين ترتاي اي دين سود دين ترتاي اي دين سود دين ترتاي